saraakiisha ciidamada ku sugan deegaanka sool joogta ee gobolka cayn ayaa waxay ka hadleen wada hadalka u dhaxay madaxda Soomaaliland iyo Khartuma warkan waxa magaalada Booholan uga soo diray wariyeena Cabdi Casiis Aadan Jaamac deegaanka sool joogta oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Boohole waxa shir jaraa'id ku qabtay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka gobolka cayn kuwaas oo ka hor yimid wada hadalada Soomaaliland iyo Khartuma iyagoona sidoo kale taageeray go'aamada ay soo saareen ismada sool sanaag iyo cayn waa kan ugu horeyn Colonel Maxamed Sheikh Cabdi Tuur oo ka hadlaya arrimahaasi arinta ayaa xaq u leh waxa xaq u leh dadka gobolada sool iyo sanaag iyo cayn degan tala ka soo baxday ayaa meel lagu heshiin kara tala dadka ka soo baxday oo lala fariistay oo shir la qaatay oo la yiri war maxaynu yeelaa yaynu wax la yeelana ayaa arintaasi ay ku dhalan kartaa arinta uu professorku sheegay in uu heshiis la furay Soomaaliland anagu waxaan ka hadlaynaa gobolkan cayn baan joognaa saraakiisha ciidamadana waan afkii ciidankana waa qaaday waxaana waa la kala leeyahay ariyuu jiidaya waa cid u jiidaya isan ma wato ciidan ma wato caaqil ma wato codkar kale ma wato baarlamaan ma wato ma wato culimo ma wato cidda horta cala jiidaya xagga u jiidaya waayo meeshuu jiidayaase wa xaggee anyway waxaan leenahay oo leenahay dadkan adaa khasaare u geystay hor iyo dababa adaa khasaare u geystay maantana kuma kursi kuma fuulaysa iskaga tag dadka annagoo ah saraakiisha aagga gobolka cayn ee bariga cayn galbeedka cayn joogta ee jiidda ah iyo sool iyo sanaag iyo cayn u dhashay baaqi ay ka soo jeediyeen iyo cuqaashii ku raacday iyo baarlamaanka laftiisii ee ninka la yidhaaho ee Cali Khaliif ka soo horjeestay baanu taageereynaa wax aynan ka tashan dadka saddexdaa gobol sool sanaag iyo cayn u dhashay hadday Cali Khaliif tahay iyo hadday isin tahay iyo hadday siyaasi tahay cid ku khasbi karta oo ku hoggaamin karta ma jirto masiirka dadka iyaga xaqule cid uu idmatay inuu Soomaaliland kala ka siiyana ma jirto cid uu idmatay inuu wada hadal la galaana ma jirto waxaanu taageeraynaa Cabdi Casiis Aadan Jaamac telefishka caalamiga ee SBC Booholan.